بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dowyal ku soo dhawaada waqtiga nooga barateen inaannu hawada idin soo marino warar wixii dalka gudahiisa iyo dibadiisa nooga soo gaaray waxaan warka idin ka imanayaa xarunta guud ee telefishanka Star ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxaan idin soo xusin doonaa anigu ah Maxamed Xuseen Jaamac qodobada warka ugu doorka roon ee daawan dootaana waxa kamida mas'uuliyiinta cusub ee wasaaradda warfaafinta madaxweynaha Soomaaliland dhawaan u soo magacaabay oo xilki maanta si rasmi ah u gala wareegay mas'uuliyiintii hore ee wasaaraddaasi biga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlay muranka muddooyinkan dambe ka taagnaa ganacsade Axmed Ismaan Geelle iyo dowladda Djibouti oo u heliyo banka Francisca ee fariicisu yahay dalkaasi Djibouti waxana xisbiga mucaaradka ee wadani xukuumadda ku eedeeyay in ay ka gaabsay doorkii ay ku lahayd xalinta arrintaasi Bartamida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay qaabkii ay xukuumadda Soomaaliland uga hadashay muranka ka dhex taagan ganacsade Axmed Ismaan Geelle iyo dalkaasi Djibouti in aanu habboonayn. Guddiga qandaraasyada Soomaaliland oo shaaciyay shirkadda ku guuleysatay hubinta badqabka gaadiidka dalka. Wagaag dhowyaal kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roon intaynaanu gelin warka faahfaahsan ku soo dhawaada qadar adeega bulshada.